deegaanka, cimilada, dhaqanka, diinta, dalagga iyo dunyadu waxay abuuraan nolosha dhabta ah ee aadamaha. Deegaanka haboon waa ka suurtagelinaya nolosha dhabta ah ee bulshada Soomaaliland, waana sababta nolosha bulshada Soomaaliland ay ugu saleysan tahay dhaqashada xoolaha iyo faashada beeraha. Hab nololeedka xoolaha nool ayaa ah mid ku xiran xaaladda cimilo ee deegaanka, iyadoo loo eegayo noocyada dhir ee loo yaqaano geeldheerta iyo geedgaabka. Labada nooc ee dhirta ayaa ah mid ku kala haboon dhaqashada xoolaha nool, waana sababta gobol kasta oo Soomaaliland ka mid ah uu ugu haboon yahay nooc ka mid ah xoolaheena in lagu dhaqo. Gobolka Gabiley, gobol ku haboon dhaqashada xoolaha nool gaar ahaan lo'da, sidoo kale waa gobol ku haboon wax soo saarka dhinaca beeraha ee galleyda iyo hadhuudhka. Maxamed Ismaaciil waxa uu ka mid yahay dadka iyagoo waayeelka ama mudakarka ah ee ku nool banka Wajale gaar ahaan agagaarka mashruuca. Waxa uu ka mid yahay dadka xoolo dhaqatada ah isla markaasina la oran karo waa beerelay labadaba. Waa goor galab carrow ah, waxaanu xilligaasi ku sii sugnaa in uu xoolihiisi lo'da ahaa uu sii carraabiyo si markaasi uu u gaarsiiyo gurigii iyo reerkii. Iga waran xoolaha iyo sida ay noloshoodu tahay. Lo'du aad bay u fiican tahay, caafimaadkeeguna waa heer sare, wax direeya ama leh. Emigadaasi dibigu wuu fuushan yahay. Rabo, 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 Rab